maareeyaha wakaaladda biyaha somaliland maxamed cali darow ayaa maanta kulan la qaatay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada somaliland oo kulankani oo qaatay dhowr saacadood ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay guddoomiyaha guddidaasi cumar sanweyne iyo sidoo kale maareeyaha wakaaladda biyaha somaliland maxamed cali darood waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada somaliland cumar sanweyne oo sheegay in kulankaasi ahaa xog wareysi ay la yeesheen maareeyaha wakaaladdaasi isla markaasina ay ka wada hadleen biyogelinta caasimada somaliland iyo sidoo kale in sixirka lagu kordhiyay foosatada biyaha waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya saaka halkan waxaa loogu yimi oo aanu ku soo casilno ugu yeernay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa waxaana nagu yeernay xog wareysi sida dastuurka somaliland uu qorayo in golaha wakiiladu uu mas-uuliyiinta dowladda u yeedho oo ka wareysto shaqadooda iyo siday u soconayso iyo mustaqbalkoodaba intaasaan iska wareysanaynay si fiicanna waanu soo afgaranay waxyaalo badan oo ay ka mid tahay biyaha soo gelinta Hargeysa waa iska wareysanay waxaanaanu filaynaa intaa sanadkan u dhammaan in howlo badan oo degdega inay qabsamaan baanu filaynaa haddii alla ka dhigo si aanu garanaysaa uu noogu warrabay xagga kan sicir bararka wax weyn buu aafiyey cudurba waa aafiyey sicir bararku waxa weeye dadku wuxuu ku qaylinayay kordhis biyaha la kordhiyey laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan doolarkii markuu lix ahaa ama toddoba ahaa markii hore maantana uu toban iyo laba iyo toban maantana marayo waxa weeye naturally dee marka aad iibsato koob shaaha dee isna kor buu u kacay marka waxa weeye waxaanu idiin sheegaynaa halka foosto dadka biyaha hela dad badan badan biyo helini inta biyaha hesha halka foosto inay tahay in kun shilin lagu kordhiyey sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha somaliland maxamed cali daarad oo isaguna sheegay inay isku afgarteen kulankaasi maanta halkan waxaan u nimidnay sida guddoomiyaha guddida dhaqaalaha cumar uu sheegay inaanu xogsiin ka siino iyo xog waran arrimaha iyo howlaha ay wakaaladda biyaha Hargeysa ku howlan tahay iyo waxyaabaha uu keenay sixir bararkuba waxaan uga warannay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada somaliland oo ah wakiiladu ciddii ay shacabku soo doorteen inay matalaan arrimahoodana ay ka hadlaan kana warbixiyaan inaanu ka hadalno mashaariicda socota ee ay wadaan hay-adaha caalamiga ah iyo qaaranbixiyaasha nala shaqeeyaaba halka ay marayaan xilligay ku dhow yihiin gabagabo waa mashaariic ballaaran waaweyn waqti badan u baahan howl badan iyo samirna u baahan guddidoon ugu mahadcelinayna waxaanu sidoo kale warannay saamaynta ay ku yeelatay sixir bararka iyo kor ukaca ku yimid qiimaha shidaalka suuqyada caalamiga ay ku yeelatay howlihii ay waday wakaaladda biyuhu guddidoon ugu mahadcelinayna waxaanu diyaar u nahay markasta sidii caadada noo ahayd golayaasha qaranka inaanu warbixin siino xilligii noo yeedhaana u nimaadno la xisaabtan iyo howlaha wadno inaan wax ka celinana diyaar baanu nahay way maadsan tahay guddidu iyo golaha wakiilada iyo shirgudoonka golaha wakiiladu wakhdar ismaaciil maxamed khadar dhamba iyo weli cabdirashiid faahiye muqbahiyaha caalamiga badcast 140 tv magaalada Hargeysa